kulan warbaahineedkan ay magaalada Burco isugu yimaadeen mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale ganacsatada kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa waxay kaga hadleen kulankaasi qiimo kordhin ay sameeyeen wakiilada shirkadaha konteynarada alaabta keena dekedda magaalada Berbera oo ay tilmaameen in qiimo kordhintaasi ay tahay mid aan la aqbali karin mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer ayaa waxay sidoo kale hambalyo u direen gudoomiyaha hore rugta ganacsiga Soomaaliland oo xilka wareejiyay iyagoona si miisaan lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub waqti xaadirkan la wareegay xilka gudoomiyenimo ee rugta ganacsiga Soomaaliland waana kuwan mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale ganacsatadan kala duwan ee gobolka oo ka hadlaya qiimo kordhintaasi la sameeyay fariin uu diray wakiilada konteynarada alaabta keena iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliland waxaa laga wada kulmay oo laga wada hadlay oo la gorfeeyay xaaladda kasoo korodhay marsada Berbera kasoo korodhay nimanka shipping line-ka runtii raggani waa raggii customer-ka u ahaa shipping line-ka yimaada magaalada Berbera dekedeena Berbera yimaada waa dadkii soo rari jiray waa dadkii adaladmeeyeen runtii aad iyo aad ula soo jaan qaaday waxay maanta adaladay mudan yihiin in ay si fiican shipping line-ku ay u dhageystaan arrinkaasi waa qodobka labaad ee aan halkan isugu nimid wax weeyaan inaannu u mahadnaqno oo aanu bogaadinno gudoomiyihii rugta ganacsiga guud ee Soomaaliland Maxamed Shukri Jaamac oo xilkii ka degay waanu ducaynaynaa waana baarkaynaa odaybu ahaa wax badan buu soo qabtay dadaal badan iyo juhdi badan buu galay waxaan kaloo soo dhaweynaynaa gudoomiyaha cusub jaambarka guud ee Soomaaliland Jamaal Caydiid oo ah nin rug cadaaya oo wax badan adaaladmeeyey waddanka iyo dadkaba kusoo kordhiyey samatalisa bishii December bay shipping line-ku ay ku dhawaaqeen inay January koodeed haddii gaadho inay kordhin doonaan lacagta dhigooga ee halka ay ka qaadan dekedda Berbera runtii taa hore ayaanu aad uga cabanaynay haddaan nahay ganacsatada laakiin waxay sameeyeen wixii hore wax ka daran inay yiraahdaan adalmi containerka 20 feet kaana qiimihiisa waan laba jibaarnay kii 40 feet kaana 100 iyo 100 baan ku kordhin ganacsatada uma yeedhin kalaba hadlin maarta durufaha waddanka ku xeeran iyo ganacsiga ku xeeran adala daray may daraysiinin hawshaas sidaas bay ku dhacday markii hawshii ay cidhiirtoonto ay soo dhawaateen waxaa tadaqul ku soo sameeyay dawladda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska iyo wasaaradda maaliyadda iyo maareeyaha dekedda runtii waxay isku dayeen inay hawsha dawladdu ay wax weyn ay maad hawsha soo dhaweyso marka walaalayaal cabasho weyn weyn baa wala horaba baa jirtay marka inaa haddeel hawsha waan isoo jeedinaynaa oo idinku adkaynaynaa inagoo ah rag in badan soo wada shaqeeyey kostomaradii inaa hawsha ka noqotaan oo aad joojisaan oo aad duruufaha jira aad eegtaan fadaha konteynarada lacagta ay kordhiyeen oo aan la qaadan karin waxay kaloo tilmaameen inamada shirkadaha u jooga Berbera ragga Berbera jooga inay yihiin rag dilaaliina ama mukhalisiina oo aan matelin ganacsatada ee ganacsatada ay barnaamijkan raali ka tahay arrintan waxba kama jiraan waxay u qaybsamaan ragga Berbera oo jooga rag ganacsata iyo rag mukhalisiina labadaba ay leeyihiin inta mukhalisiintana waxay wakiilba waxa ka yihiin inta aan markaa Berbera joogin kuwa caynkaale laftigoodu iyaga laftigooda tabeelayaala oon xaqlayaal ahayn ragga xaqlayaasha Faransiis iyo meelaha inaan garanayn ay ka soo hadlayaan mujtamaca reer Soomaaliland maanta ma xamili karayo $1 in lagu daro waayo dakhligeena weyn ogna maanta shaqsiga Soomaaliland ku nool sida hoos ugu dhacay dadkaasina had iyo jeer weliba dad xuquuqdooda u hadla badanaa ma helaan sheega halka lagu kordhiyaan halkan buu imanaya haddii ay fadhiisan waayaan barnaamijka ay joojin waayaan waxay badhasaa duruufta ganacsatada inay dib u tashadaan oo iyaga laftigooda ay ka fikiraan sidii intan in ka jaban ay u keeni lahaayeen waayo ta horey qaadayeen laftigeeda ayaaba hadal ka taagnaaba oo aan cidina ka miisaaminba waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa maamulka rugta ganacsiga Soomaaliland oo ugu horreeya gudoomiyaha cusub Jamaal Caydiid oo hawsha dadaal fara badan ka sameeyay iyadoo ay ka dadaaleen wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga aad baan uga mahad celinaynaa shibinka Berbera maraakiibta Berbera timaada ay kordhisay lacag aad u fara badan oo aanu qaadi karin ganacsi lacagtaas waxa weeye boqolkiiba waxay u dhigan tahay 150 lacagtii ay hore u qaadi jireen wax macquulana maaha marka arrinkaa waxa weeye waxaanu taageersanahay dalada sofa joojinta ay joojisay iyo banka maanta konteynarada iyo alaabti Berbera la joojiyay ayaan anaguna ku taageersanahay waxaanu kaloo taageersanahay chamberka guud ee qaranka Soomaaliland maanu taageersanahay waxaanu baaqayna caawa wuxuu u dhigan yahay in arinta aanu ku taageersanahay shirkan oo ah guddiga rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer
waxaanu halkan isugu nimi dadkii ganacsiga yaanu ahayn kamidna hay dadkii ganacsiga waday shirkada iyo dadka shakhsiyaadka abaalaha halkan deeqayla soo dhacday weelki wax lagu keen jiray ee dadku imanka isugu tagay containerada aha oo dad shacab leeyihiin oo wax qeyr caadi ah lagu soo qoray suurtagalna maaha waana wax taaqliga iyo maaragtayeen iyo dhaqankuba iyo ganacsiguba diidayo dadka wax ku kordhiyaana waa umadan tabaleysan ee ma garanaysaa ay ku dhacday abaarta iyo aafada iyo dee wax badan u kala dambeeyeen xoolina way taagan yihiin oo suuqyadii weynu aragnaa dee wadanka oo xoolahay ku kala socon jirna xoolina way taagan yihiin meheradihii iyo arladii inta kacday waa la arkay waxaasi waa suuq xumada jirta iyadoo suuq xumadaasi jirto in dadka dee wax lagu kordhiyaa suurtagal maaha oo weliba ay ku kordhiyaan niman baray fidahoo shirkada baray fidahoo iyagu dee waxaanu leenahay xukuumadduna arrinta dadka kala dagaalanto nimankalena dib ahay isugu noqdeen waxaanu kaloo leenahay dee qolyahan dilaaliinta ah ee wakiilada ah ee berbere jooga waa wakiilo nimankii awnerska ahee shirkadaa lahaa aan wada hadalle ha loo yeedho wa khaliid bakayle wararka foganaragga xorta star tv burco